Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari, aw shikamo. Wa ma'al Muhammad Abdi iyo markale. Mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada tirooyinka luqadda af sawaaxiliga. Waayahay, aynu bilowno casharkeena. Waxa ku muuqda lambarka koowaad. Moja. Moja. Oo ay macnaheedu tahay number 2. Mbili. Mbili. Number 2, mbili. Number 3, tattoo. Tattoo. Wad fahanta sama? Number 4, nne. Number 4, nne. Nne. Number 5, ta no. Ta no. Number 6, si ta. Si ta. Number 7, sa ba. Sa ba. Lambarka sideedaad na ne na ne. Badanka waxay isku qaldan ardaydu ne number 4 ne iyo na ne na ne. Lambarka 9aad tisa tisa. Lambarka 10aad ku mi ku mi. Wayahay fadlan waxaan ka codsanayaa lambaradan inaad iga daba tiraado. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, mwisho, lambar kugu dambeyo ah, kumi. Waya, markaad marisid lambar toban. Luqadda Soomaaliga lambarka markuu ka badan yahay lambar 10 ama 11 maxaan nanaana 11 Soomaaha 10 iyo 11 for example salaahan 10 iyo 11 iyo waan ku darna sama ama Sawaaxiliga waxa lagu dari doona 10 na moja 10 waa lambar 10 na moja 10 iyo 11 10 na moja haddii doonaysina tiraado 12 10 na mbili kumi na mbili haddii tiraado kumi naada ka dhaxsaar kumi naada dad ka dhaxsaarto kumi moja waxaan noqonaysaa 10 hal ama 10 koo wax macnaheedu ma yeelanaysa marka mar walba waxa macna u yeelaya na kumi na moja kumi na mbili wayahay number 20 ishirini ishirini sodon thelathini thelathini afartan arubaini arubaini kontan hamsini hamsini waxaa laga yaabaa erayadaas inaad marka qaar luqadda carabiga aad ku maqashay ha way jirtaa maxay luqadda sawaaxiliga badanka wixii xigtaa carabiga meeshu carabiga ka yahay arubaini arubaini aw khamsin iyadu waxa ka noqonaysa hamsini hamsini arubaini arubaini ثلاثين ثلاثيني مركا ويسكوي جيهن وي هاي سابيني سابيني تضباطن تضباطن محل قولة اللغة دا سواحلقة سابيني وي هاي ثمانيني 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 سديتن سديتن تسيني تسيني sagashan mia mia boqol elfu elfu kun kun maxaa lagu dhaa luqadda sawaaxiliga elfu wayahay milyoni milyoni waa million million maxaa lagu dhaa luqadda sawaaxiliga milyoni wayahay dib ugu noqo casharkiin tisini haddaan rabo inaan dhaho kow iyo sagaashan kow iyo sagaashan kow iyo sagaashan maxaan odhanayaa tisini haye na moja mar walba na way soconaysaa na waa iyo tisini na moja wayahay haddaan rabo inaan idhaahdo sideetan iyo kow maxaan odhanayaa themanini na moja themanini na moja maasha allah tabaarakallah cashirkayga maanta halkaas ayuu inoogu dhan yahay
haddii aad tahay qof jecel ama xiiseeya barashada luuqadda sawaaxiliga, fadlan fikirkaagu waa inoo muhiim, nagula wadaaga qaybta comment boxiga ama qaybta fariimada. Waayahay, intana casharka aanan ka bixin, 200 iyo 2000 ayaa kuu muuqda, soo maaha? Waxaan rabaa inaad comment boxiga iyadana aad ii soo raaciso 200 waxa lagu yidhaahdo luuqadda sawaaxiliga iyo 2000 waxa lagu yidhaahdo luuqadda sawaaxiliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Kalaam College.